Amison gaari wadada ku hadlaa oo kale meeshay ka istaagi lahaayeen ama gaarigaas ay dhihi lahaayeen kalleexi ama wadada oo jaam ah waxay jecel yihiin inay dulmaraan wadada qarax ka dhacay. Wadada markuu qarax ka dhacay, qaraxii gaariga gadaashiisa u qarxay, wax dhibaataa kama dhalan. In baabuur shacab oo markaas ku soo aaday kadib qaraxa ay saajiyaan, isla markaana dadkii shacabka ahaa ee gaariga saarnaa inay bareer u laayaan hal ay u dilaan. Sida dadku waxay moodaan in dadka baaris caadi ay ku sameynayaan, laakiin baaristooda by force ku jira, ma garatay xoog zaid ah oo qofka maanta taa waxa la jirdil loo geysanayaa, taa wuxuu sidoo kale xasuul gal inuu dhaho magaalada qayb ka mid ah aniga dilay ciidamada nabad sugidda jirdil loo geysanayay ee aad u xirnay. Ma waanay ogeyn inaad u xiran tahay kiis la xiriira badbaadada dad Soomaaliyeed oo la laayay? Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, waxaana Xuse Cabdulle kusoo dhawaada wareysi gaar waa la yeelan doonaa Cabdihaab Xaaji Axmed oo wiil dhallinyaro ah, aqoonyahanada Soomaaliyeed ka mid ah, muddo dheer wuxuu la shaqeynayay howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo hadda loo beddelay ATMIS. Waxaan ka sheekaysan doonaa Cabdihaab, aan maanta ka wareysan doonaa dhacdooyin oo ay qayb ka tahay xabsi aad kor lagu xukumay oo 2 iyo 30 sano ahaa 2019-kii, iyo sidoo kale waaye kale uu guurjoog u ahaa. Xabsigaas ilaa ayaa kasoo samata bixiyay, hadda waxa uu joogaa Soomaaliya. Cabdihaab, soo dhow, waxay u warantaa waayahaadii iyo howlgalkii ATMIS waa maasan tahay maadaama barnaamijkan maanta wareysigan ay la yeelatay, waana kaaga mahadnaqaa adii iyo cameramanada Soomaaliya. Waxaa isku bedelay ATMIS. Marka hore wuxuu ahaa howlgal wanaagsan oo waran dad lagu badbaadinayo, waddankana qaybo ka mid a lagu xureynayo. Laakiin waxaa jiro dhaliilo badan oo dadka qaarkood ay tabanayaan, isla markaana waxba ka qaban African Union iyo madaxda African Union ee joogta Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas ha ahaadeen kuwo dadka ku dhacayo haba u badnaadeen shacabka, iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka hataa ka shaqeeyo African Union ee Soomaaliya jooga oo xaalad adag weliba ku shaqeynayo. Marka dhibaatooyin fara badan way iska jiraan oo ugu horeen aniga goobjoog wax badanaa u ahaa, ugu dambeyntiina qaadatay in aan fiirsan kari waayey dhibaatada shacabka markaas ku dhaceyso, isla markaana ilaa hadda qofna oo xil iska saarin in dadkaasi xaqoodii iyo dhibkoodii dhibka ku dhacay wax laga qabto. Goorma ayaa u shaqo bilaabay adiga? Maxayse shaqadaadu ahayd? Waxaan ka shaqo bilaabay Soomaaliya sanadkii 2011-kii 24 Abriil. Marka muddadaa shaqada waday, waxaan kasoo shaqeeyay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Kadibna meelihii aan tagnay waxay u badnaayeen Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Runtii guulo badan goobjoog waa u ahaa, dhaliilo badan iyo dhibaatooyin badan dadka loo geysanayo iyadana goobjoog waa u noqdeen. Taasaa iigu muhiimsan waxyaabihii aan soo arkay. Shaqadii aan soo qabtay waxaan ahaa Head Interpreter in Africa Union Soomaaliya. Xiriiryaha AMISOM ee ciidanka Soomaaliya waa soo noqday. Marka intii aan soo shaqeeyaynayna, waxaan ku dadaalayay markasta in shaqada aan qabanayo ay tahay shaqada ummadda lagu adeegayo afka Soomaaliyeed ku hadasha, maadaama afka Soomaaliyeed maadaama waxa ku hadlayso ay tahay mid dad dhiban aan ku caawinayso, ama qof dhib loo geysan lahaa ama qof lagu qaldami lahaa afkiisa aan ku dhawaaqayso, isla markaana aan sheegayso qofkan wuxuu yahay iyo waxyaabihii African Union ay ku gudbin lahayd afka Soomaaliga aadiga fudayso haddii ay kusoo baxeen luqado kale. Shaqadeedu intaas ahayd. Markastana waan ku qanacsanaa inaan shaqadeeda guto, laakiin markii ay ka fursad weyday meesha u dambeysagtay, waxaan jeclaystay in aan ka shatigii ka cadaado, isla markaana u tanaasulo qof walbo shaqadaas damiirkiisa ogol yahay inuu ka shaqeeyo. Maxaa ka mid ah waxyaabihii kugu yaaba badnaa muddada 10 sano ee aad ka shaqeynayso? Tan igu yaaba badneed horta waxaa jiray dhibaatooyin yar, laakiin dhibaatadii ugu weyneed ayaan kasoo qaaday insha Allah haddii Ilaahay iraado, anigoo daawadayaasha iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan
وحقيقينها يارتو إن لبتو إنكاس إني دافن حد كيلو ترجلة هذه إن حال إلا وسمين كرا إن لقاريو أما إن سيهو سلوكه لكن هذه نقدام لبتو إن دتك شعب كأن وحبك قربسن برير لو جيسنا يو إن وح أو قف كدمير كله أو سومالي جاء وقادن كرا معهن إن بقص وحد يكرسم تامس يدو إن أمسهم إن قاري وددو كحلا وكله meeshii ka istaagi lahaayeen ama ee gaarigaas ee dhili lahaayeen in kaliixi ama wadada jaama waxa jicil in dul maran wixii dad shacab ah ama hanti meesha saar in dul maran isla markaana ay xad u teedahan waa baareena qofkii shacabka ah ama qofka maskiinka ah dibanahay waa baareena inta leeyahay waqti dheer ku qaadanay meel iyo maxkamad xilligaas uu adeegayso dhahayso waa baareena wixii oo hadaan soo wax ka soo qabanayna ma jirto dhacdadii ugu xanuunka badnayd in waxay ahayd dhacdadii ka dhacday X control in Balcad magaalada Muqdisho in oo shaqada in xilli shaqay ahayd in wadada qarax ka dhacay wadada markuu qarax ka dhacay qarixi gaariga gadaashii soo dhac u qarxay wax dhibaato kama dhalan in qalada in UPDF taliyada ciidanka Uganda in hawlgalka xilligaas ku jiray way istaageen waxay bilaabeen in baabuur shacab ah oo markaas ku soo aaday kadib qaraha ay saajiyaan isla markaana dadkii shacabka ahaa ee gaariga saarnaa inay bareer u laayaan hal hal ay u dilaan oo aniga taa isku dayay inaan la hadlo laakiin ay suurgal weeyse marka la hadashana waxay ku leeyeen waxaan joognaa xilliga shaqada gudan lahayn aniga waxaan isku dayay in si walba aan dadkaas masaakiinta aan ku badbaadin karo aan ku badbaadiyo laakiin way suurgal weeyse laakiin waxaan suuro gashay in sawirro aan ka qaado isla markaana si ay cadeyn u noqoto dibanayaasha xilligaas dib ku dhacay because hadii aad damaada qof Soomaali tahay ama qof Muslim tahay way adag tahay in aa ogolaato hooyo dib loo geysan ama dib dhaawac ama la dilayo ama qof aan maanta soo shaqo tagay jecel inuu family-giisa maanta soo nabad qab u noqdo hadii maanta xabad toos loogu laanayo adiga ma jecelid inaa ogolaato aniga shaqo ka soo waxa ii diiday damiirka in aan raali ka noqdo dadkaas la laynaayo hadii aad kuwii dhaawici hataa oo dhaawici gaaray waxay dul imaanayeen xabadana way ku dhifanayeen gaarigii ninkii kataa kirshibuuga xabada markuu feeraha kaga dhuftay wuu dul imaaday ku dhuftay adana mar labaad ku celiyay markaas ani waxaan xaqiiqsaday in xabadihii argagax ay argagaxay furayeen kaliya mooyaane in dadkaas bareer loo leenayay yaa iga cadaatay meesha meega amalitina I think in waxay ahaayeen sagaal ruux dadka suudanta waxay u kaliftay in aniga in sawir aan ka qaado sawiradii waxa la wadaagay heedaha xaalada ku sugan oo jooga Soomaaliya kadibna waxaan sameeyay magacyadii dadkii isbitaalka la geeyay yaan raadiyay waan baxay waxaan tagay isbitaalkii oo magaalada Muqdisho banaankeeda keesanay dadkii magacyadii dhibanayay yaan soo qoray si hadii loo baahdo in dadkaasi xaqooda loo raadiyo loo heli karo wixii dhintay iyo wixii dhaawac xilligaasi oo markaas dadkii dhan waxay ahaayeen dad xilligaasi dhibku u dhacay mid asigu caafimaad qabo lagu isku baxsaday ma jirin marka kadib shaqada waa laga saajiyay waxa leedahay muddo aan la xayimin shaqada waa laga saajiyay markii arintii ogaadeen kadib waxaan u safray Baydhabo markaan aaday yaa waxa dhacday ilaa markii Baydhabo yaa waxa dhacday in laysa wac li weydiiyo maxaa u baxday balkaali ma su'aal la weydiin doonaa arintii dhacday waxa soo wacday madaxda xalna joogto oo ciidanka qaybta UPDF ninka lagu magacaabo Ivan wuxuu igu yiri balimaaw si lagu xog wareysto waxaan ku yiri maanta waa xad wax shaqo ma jirto maanta ma iman kari bal maanta inaad maad isku dayday waa imaaday markaas waxaa la yiray waa xiran tahay xarig meesha ugu soo bilowday kugu markii xarig la yidhaho aniga way iga xanuun badnayd because hadii la xiraayo waxay ahayd process ahayd in qofka aan la xiri karin without an order from court maxkamad adigoo qof uusan lahayn waa la xiray waxaa laga xiray xarunta xisbiga ee Soomaaliya kadibna waxaa la keenay
كدب ها عينك أنا بسوق ده اللي ورجي عيدك أنا بسوق ده يا واحد عادي سؤالين بدن قرت أنا بسوق ده دتك بحيم وذان إن دتك إن باريس عادي أكو سمعنا يعني لكن باريس توه ده باي فوس أكو جري مقرته حلوك زايدة أو قفك ما أنت تاو حال جدلك لوجي سنة تاو حسول قرينه ده مقالة غياب كميدة أنا يعني قدلي سي لبعت ده عقاب تمالين كسلوه هاي مرتها إن ay ka badbaado ku badbaado ee dadka qaar kood maalin kasta waxay ilaahay ka bari lahaayeen in meesha ka baxaan laakiin dadka meesha ku xiran waxay maalin kasta ka bariyaan in aan caawila inta la baxayn la la bixin aan la jirdirin because maalin kasta hadana meesha lagu xiraayo waa meel kulul oo 10 daqiiqo banaanka lagu soo baxsho inta raashin lagu sii lahaa inta hawada kaliya ni caawada qaadanayso intaas ku faraxsantahay in aan caawadaas kaliya qaadato waa nal xanuun badan heed lix bilood kadib yaani meesha aan xiriir dhaxmaray keenay Soomaaliya yaan kala soo baxay waxa rabaa inaan intaana keenay Soomaali xirkooda gudbi ciidamada nabad sugidda ee dib u geysanayay ee aad u xirnay ma waan ogeyn in aad u xiran tahay kiis la xiriira badbaadada dad Soomaaliyeed oo la laayay markaba horta qofka hadii la xiro dindi lagu geeyay meesha ay waxa aad u sheegayso ismalahan adiga waxa lagu sheegaa in dambiye kala duwan aad leedahay oo ka madax banaankan dambiga lagu yeelay umbay ka raadinay mooyane dambiga iyo ama su'aalaha lagu loo soo sheegay oo la yiraahdo waxaas yaan u heysanaa waxa hal su'aal la weydiiyay mooyane wax ka duwan qofku weydiinay ma jiro taas hadaa dadaw wax ka duwan aan ku hadashay waxa uu leeyahay may taa kuma weydiin taa kaliya noo jawaab hadana ciqaabtan meesha lagu geysanayo waa ciqaab ka baxsan qofka bini'aadamka ay ciqaab lagu geysan lahaa waxa ka mid ah xal u sameeyaa qofka waxa surgal sometimes waxa la sameeyaa qofka biyo yaa la dhex gelinaa ilaa qofka umir daboolmo hadana waxa la sameeyaa qofka bacaal madax lagu gelinaa hadana qofka gadaal loo xiro yaan tubo aad u adag yaa lagu garaacaa koronto yaa lagu garaacaa yaani koronto laguma qaban laakiin dadka qaarkood koronto lagu qabanayo ma garatay oo jirkiisa marka adiga kaaga fiirso iyo qof kale markaas ka fiirso waxa leedahay adab lagu naxariisto ma garatay sababtoo ah qof kale waa ka xanuun badan yahay xaaladiisa hadana qolalkii aad ku jirto qol hawle ma hadana wax gogol iyo wax oo qofkaas uu xiran karo oo dhigan karo ma jirto dharkii maanta hadda booqashada reerkaaga inay ka soo wardoonaan xaaladaad ay ogaadaan aad ay u adag tahay in dad madax ay yimaadaan mooyaane qof shacab ah ama darajo hoose leh oo ku arki kara ama noloshaada iyo geeridaada ogaan kara dhaawacaaga arki kara ma jiro waa nolol aad u adag oo qof walba Soomaaliya mararka qaar waxaa jeclaan lahaa in adiga nafsadaada hal mar maalin mid tahay ku dhaafaas leedahay nolol ciqaab darteed laakiin markii aan xabsiga Kenya aan tagay yaan dhahay at least Kenya yaa dhacday aniga ninkan la wareegayno sidii yaa Kenya lagu wareejiyay si xaggaas lagu maxkamadeeyo wixii dacwad muwaadin Soomaaliyeed ee dalkaaga joogtay sababta ay Kenya u leedahay ana la wareegay maxay waxa dheen ninkan muwaadin Kenyan waaye maadaama uu muwaadin Kenyan yahay wixii eed loo heesto dacwad xaggaas lagu furaa wixii cadeyn maxkamad ay ku heshane maxkamada ku qaadayso tanashan labaad oo Kenyan haysta sidiyaas marka waxa dhacday in leegay Kenya intan leegay waxa leegay Kismaayo ciidanka KDF Kenya Defence Forces ciidanka Kenya Defence Forces ayaa ila wareegay airportka Kismaayo kadib waxa leegay airport military ee degan yahay oo leeyahay Moi Barracks kadib waxa imaatay ciidanka leeyahay Kenya Prison Service ayaa imaadeen ciidanka Kenya Prison ayaa ila wareegeen ciidanka maxabiista Kenya markay yimaadeen yaa waxa dhacday in xabsi la yiraahdo committee main prison oo xabsiga ugu weyn geeska Afrika ah xabsigaasna waa xabsi maanta hadii aad gasho albaabka waxa ku qoran misho ya mwanzo maisha milele macnaheedu maxaa waaye fikirkii ugu dambeeyay waaye in noloshii ugu dambeysay tan waa fikirkii ugu dambeysay iyo noloshii ugu dambeysay marka taasna maxay ka dhigan tahay in qofka meeshaas galo si walba uu fakaro inuu meesha isuu kaga baxsay adag tahay iyo noloshii ugu dambeysay waaye wax ka saari karo inaad dhimato
iyo inay maxkamad ku tiiso laakiin baxsi maskaxda ka saaray een tan igu yaqaan waxa tahay dadku waxaan arki jiray een xabsiga wax yar muddo dhow la xukumo waxaan ka arkay qaflis la xukumay 3 xabsi daa'im 3 life sentences qaflis la xukumay 3 kun dhaam 3 dil lagu xukumay iyo xabsi daa'im oo qaar wato oo xabsi wali iska dhex joogo oo laga soo bilaabo een 1980 iyo 2 dhal soo xiray oo 4 sano een meesha kaga jiro oo ilaa hadda wax rajaa oo magaalada uu ku noqonayo u lahayn mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay een aniga waalidkaygi aniga dhalinyaro la soo xireen sida ay family-gay isoo booqanayeen iyo duqoobeen sariir ku aruurin maanta cid soo booqanayso ma jirto oo noloshaasi nolosheedii maanta meesha taagan tahay dadkaas markaa iyo u dhashay ma Kenyan kaliya baa mise meelaha dadka waxay isku jiraan ajaanib een haba u badan dadka Kenyanka een oo Soomaalida Kenyanka ah iyo dadka wadanka u dhashay oo dambiyada crime ka wato een kuwaasi u badiyeen een dambiyada dadku waxa arkay dambiyada ima gelin la ku sheegayo sidee u galeen hadii sharciga taa adiga aad dhageysto way u ekaanay in dambiga ay galeen ma garatay because sharciga meesha ma joogo moqta meesha dib ku dhac laakiin sharciga hadii wax u ek hadii loo keeno sharci naftigiisa wuxuu leeyahay arintan iyo dambigaas iyo qafkan maxaa kulmiye markan haadareeyay markii wallahi kurnaad akhrisay dad 4 sano ka badan xiran la kulantay qaar noloshooda inta xabsi ku xukumay wallahi markaa arkay aniga hadda markii xabsi aan galay xilligaas waxaan galay aniga rimaan oo daacwad ugu socoto daacwad 6 dambi aan wato dadka waxay dhahayeen boo kiiskay markay akhriyaan waxay dhahayeen kiiskan waa kiis aad iskaga yar simple case ah laakiin u dambeyd markay kiiska 3 dambi lagu waayay 3 dambi lagu xukumay taa 2 years lixda waxay kala ahaayeen marka koowaad tan waxa way kicin shacab inaad gadaa kicisay oo adigoo wax aan jirin intuu sheegtay qatar geliyay awlaha nabad ilaalinta amniga Soomaaliya tan labaadna iska from lawful custody in aan meeshii lagu talagalay oo joogtaanka inta ka baxday amar la'aan inta baxday inaad baxsad amar ah u baxday taana waa dambi ay leedahay tan kale tan information ki oo African Union miya u bixisay banaanka adigoonan without authority adigoona wax ruqsad aan ka qaadan madaxda African Union heshiiska amnisomna wuxuu dhigayaa hadii qof naf la badbaadinayo qodobada qaarkood waa la jibin karaa hadii naf darteed loo badbaadinayo taana lama raacin hadii naf la badbaadinayo heshiis kasta qof lala galo waa la jibin karaa hadii qof la badbaadin karo xilligaas ilaa markii waxa dhacday in xaaladii meesha ahayd xabsi markaa tagay xaalad adag la kulmay dadka qaarkood marka la sheegayso badiba kuu qarinaya dambiga waa galnay kuliya anaga laakiin adigu waxaan uusan wax leedahay aniga xabsigan maxaa ku mutaystay nafsadaada iyo adiga maqafaan wax way kula naqanayaan waxaan caadi ahayn oo aadan u qalmin ugu dambeyn dacwadaas socotay waa la xukumay waxaa lagu xukumay 32 sano xabsi ah markii xukunkaas uu maxkamad kasoo yeeray aniga xilligaas waxaan taagnaa quus xagga nolosha waxaan dahay xabsiga qofka marka la xukumo wax la yiraahdo consecutive remission la laga jaraa oo muddo oo weekend laga jaraa maalmo ayaa laga jaraa inta kale tan waa dhameysanay marka laga reebo wax la yiraahdo concurrent oo maxkamadda kiiska ay ku soo xisaabisay habeen in maalin in la isku xisaabiyo halka sano 6 bilood laga soo qaado laakiin kan waxa laga soo qaadaa halka sano 8 bilood 4 bilood laga jaraa oo weekendiga wareegayso iyo holiday markii la xukumay oo la ii qoray 2047 qofka xabsiga sida xabsiga Soomaaliya kala xabsiga aad u weyn yahay blog 1947 yaa la ii qoray 2047 hadda dhacda ka hor maanta xilligaas bishii 26 yaa baha oo lagaaga soo qabtay date of arrest waa saxana lagu sameeyay guliga waxaan kaaga soo bilownay maanta ugu soo qabtay oo 26 bishii 28 2047 ayaa hor muuqataa in marka kaarka waxa lagu qoray maalintii lagu xukumay iyo maalintii aad ka bixisay expire date waa soo qaadan kari waaye oo hadda nal adag ay ku bilaabatay kor ma hayso qareenno ku doodaan qareenno idooda waa helay 3 dambi ay ku guuleysteen laakiin 3 dambi magistrate-ka
waxaan u qaadanay inuu qaab musuqmaasuq ah uu sheegayse oo saddex marqaati oo statementyadooda aan lahaynin iyuu dhahay saddexda marqaati saddex muddo dheer kadib iyuu dacwada bruskita ninkii oo dacwasooga uu ku soo daray anigii qareenkayga waa diidnay because dadkaas markii police station-ka wax statementi ah inay marqaati naqanayaan kuma soo cadeynin nuqul ka midna ma haysan anaga waan diidnay bartoolaha markan nagu qasbay wuxuu dhahay marqaatiga way imaanayaan maxkamadana way dhegaysanee xukunna maxkamadda waa ka soo baxaa anaga waan diidnay anigoo maqanaa la dhegaystay kiiskeena taana qalad ahayd qofka isagoo maxkamadda ka maqan in markhaatiyaasha intay imaadaan garsooraha kaliya uu qorqoro sharciga ma ogola asigoo accuracy person uusan joogin maxkamadda ilaa markay arrintu saas dhacday waa la xukumay waxaa la xiray dharka maxaabiista awal dharka caadigaan xirnaa dharka maxaabiista marka laga xiray maalintii xigta sawir laga qaaday waxaa laga qoray meeshaan xabsiga ka shaqayn doono shaqo lacag la'aan ah xabsiga waa kala dooranaya.